maanta waxaan u soo gabagabeynaynaa doodihii iyo wixii laga soo jeedinayay xeerka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka waddamarista gaadiidka xeer nambar 26-23. Waxaan soo jeedinayaa inta ogole gacantaa taagto yaa diiday yaa ka aamusay dhammaan 2-3 wasiir iyo wasiir ku-xigeen fadhiiba way ogolaadeen oo hambalyeynana wasaaradda gaadiidka. Ta kale waxa weeye arrinta ay keentay wasaaradda waxbarashada iyadoo dood u baahnayn talay keeneen ay waaye arag u yihiin oo horena berigii koofkii oo kale ku xaliyeen gacantan aan u taagno unanimous mid waliba raayi wanaagsan baa ka tiray. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Labadaas way dhabaadeen. Gol ahaan waxaan isu raacsanahay maanta xaaladii statewalka meel lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo u guba taariikh laga geli doontaa oo ah in maalinta aynu dabaal degaynay 18-ka iyo 16-ka ee ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaasool dagaalada ka wada gardarada inay soo weerareen si aan loo dabaal degin oo u carqaladeeyaan dabaaldegga Somaliland ee 2-3 sano ka soo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, kabriiska, asluubta badda, ka immigrationka iyo kuwa amniga dabada ilaaliya, dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahooda waxay fuliyeen in cadow inay soo wareen ay 10 dhigaan jabiyaan dalka oo dhanna dabaaldegga iyo isugu soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadowgu far la soo gali kara waa. Aada iyo aada baynu bogaadinaynaa ciidamada. Waxaa kaloo la bogaadinayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed miyi magaalo dalka gudihiisa miyiga qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadannimadiisii oo soo xilqaamay. Waxaa ka sii weyn dadka Somaliland ee daafaha adduunka ku nool meel walba qaarad walba gobol walba waxay ahayd xafladii ugu weyn ee jaaliyada dibadda deganay ay ku muujiyaan wadannimadooda taasoo ay tuseen cadowga Soomaaliyeed marka hore inaanay Soomaaliland ciyaar ciyaar ahayn ay tahay rabitaan shacabi iyo caalamka. Waxaan imika dareeraa miidiyaha dadka sawiray tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Soomaaliland difaaceeda iyo dhismaheedu inuu yahay mid rabitaanka shacabiga ah oo aan dheeleer ahayn. Aada iyo aad baynu gola ahaan iyo qaran ahaan iyo madahaanba ugu mahadnaqaynaa dadka gudaha iyo dibadba wadannimada ay muujiyeen waana ku mahadsan yihiin. Hambalaasan kusoo xidhaa shirkeenni aada iyo aad baa mahadsan. Maanta waxaanu soo gabagabeynaynaa doodihii iyo wixii laga soo jeedinayay xeerka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka waddamarista gaadiidka xeer nambar 26-23. Waxaan soo jeedinayaa inta ogole gacantaa taagto yaa diiday yaa ka aamusay dhammaan 2-3 wasiir iyo wasiir ku-xigeen fadhiiba way ogolaadeen oo hambalyeynana wasaaradda gaadiidka. Ta kale
وحوي أرنت كانت وزارة وحبرشل يل دوت أول بحرين ترى كانان أي واي أرويهين أي هورا بري كوفكي أو كحلي كانت أنا نوتاد يونان إدولي كاي ولا سبا كاتل أدي أدو ما تنتي لو أسوي دبادين كورا هاو حن سورة حسنا هاي ما أنت حالة دي ستيتو كمية لغو مرأي إنا تاي حالة تاريخية أو أقبة تاريخ رجل دون تا أو أه إن مالين تاي ردبال دقيني ستيتو تونكا يالي حي تونكي كوري لابا دابا هو أنت عدوك أه كوال كاسول تاي على دا كوالا كردرالا إلي صورنا سي آن لو دبال دقين أويرا وعرق على ديان دبال دقى سومالي لان اللي بيصدنك سانك سوريكتي وحنو آدي آدقو مهدقين وقبو قادينينا وقدو عينينا وطاريخ دبال دهابا كوري لماان إذا ماذا كردوان إقرنك سومالي لان إذا كقرنك كبريسك أسلوبتا بضا كا immigration كا إيو كوا أمي أغطي إلعي لما أنتو دو حيفريين إذا ما دعسي إيو وزارة دهود وحيفريين إن عدوين سوارين أي عشر رغاني شبيان دالك أورنا دبال دقية سو صوبيح هبيريا معالين با ونغضا أمني وعدو فرلس وقر كروان آذيات بينو بوغادينينا إذا ما وحكروا له بوغادينيا دمان شعبك سومالاد مية مقارو دالك وديسا مية قفوا لبها الكيسة إنو كموشي ودلني مديسي وسيح القامة وحد كسي وين دادكا سومالي لان إدافها دوية كنو ميال والبا قارض والبا قبل والبا وحي حفلة دي هوي شارية هاي دي بدي تقني اي كومو تيهان ودر نمدود تاسو اي توسين هذا هو سومال ادمر كوهوري اناني سومال لان عيال عيال هاي اي تاي ربطان شعبي ايوه عالمك وحاني مكدر لها ميديا حدثك ثوري اي توسيا محاجرة انا يسوى عانو وتسين سومال لا دفاع ايضا ايان اسمه دوني هاي من ربطان كشعبي ها oo aan dheeleer ahayn aad iyo aad been gol ahaan iyo qaran ahaan iyo madhaanba ugu mahadaqayna daska gudeed dibadba wadanada ay muujiyeen waana ku mahadsan yihiin ambulaasiga soo xidha shirkeenni aad iyo aad baan mahadsanahay.